20 arday oo dhameystay waxbarashada dugsiga hoose dhexe ayaa 12kii bishaan oo ku beegnay maalintii shalay ahayd waxa xaflad ballaaran loogu qabtay hoolka xafladaha ee dugsiga hoose dhexe ee Bursaalax Primary and Intermediate School ee degmada Bursaalax. Xafladan oo ahaydna mid si heer sare ah loo soo qaban qaabiyay ayna ka soo qayb galeen qaybo badan oo ka mid ah bulshada ku nool degmada Bursaalax. Waxa mas'uuliyiintii hadalkaasi ka hadashay ka mid ahaa maamulka degmada Bursaalax, maamulada iskuulada ka jira degmada Bursaalax, culimo awdiin, marti sharaf, arday iyo waliba dad kale oo xaflada lagu casumay. Ugu horeynba waxaa xaflada ka hadlay Maxamuud Cabdiweli Geedo oo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Bursaalax Primary Intermediate School ahna gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Bursaalax. Warbixiyay ardayda 12-ka arday weeye, runaanta waxaan oran karaa arday IQ-ga aad u sareeya weeye. 12-ka arday aniga shakhsiyadeeda markaan hubo waxaan hubaa in waxaan ku kalsoonahay imtixaankooda, maxaa yeelay anigu waan aqaanaa macallinkooda, intaas baan soo ahaa. Waxaan hubaa ilaahayna ka rajeynayaa kaalinta koowaad ama labaad ama saddexaad, weliba top teniska 10-ka arday ugu sareysa, 10-ka iskuul ugu sareysa inay soo geli doonaan. Wiya qadar waa meeshooda quality-gooda markaan eegno weeye. Ardayda waxaan leeyahay weli waqtigii waa idin haray, dadaal ayaa la idinka rabaa, tii ugu muhiimsan waa idin hartay. Waxaa la idinka rabaa dadaalka inaad sii wadaan halka ka sii wadaan. Dadka mas'uuliyiinta ah waxaan leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Farxad weyn ay ii tahay inaan idinkala soo qaybgalo xafladdan quruxda badan. Ardada ku qalan bedelanaysa, meel fiican aad maraysaan, waan idiin ducaynaynaa, waana idinla dardaarmaynaa insha allahu tacaala. Waa idiin ducaynaynaa, waxaan leenahay natiijooyin wanaagsan ka keena imtixaanka ilaa idinkiis. Dadaala idinkana idin faran, dadaalaha hadda waa gaara. Waxaan idin leenahay afalaxadee edab ku darsada, meel fiican aad maraysaan, edab inaad ku darsataana la idinka doonayaa. Ardadu waanu kula dardaarmaynaa iyo waxaan leeyahay waan u ducaynaynaa. Mar koobaad waxaan u ducaynaynaa Ilaahay, waxaanu ka baryaynaa imtixaanka inuu Ilaahay u fududeeyo kan aakharo iyo kan adduunba. Marka labaad waxaan u mahadcelinaynaa waalidiintii intaa soo garab taagnayd oo ay ugu badan yihiin sidaynu ognahay hooyooyinku. Ilaahay waxaa nagu baryaynaa iyaguna inuu miisaanka xasanaadka casharkooda u saaro. Xafladaani waxa weeye xaflad duco iyo dhiirigelin. Waxaan u ducaynaynaa ardada ka qalin jabinaysa sanadkan fasalka 8-aad ee dugsiga hoose dhexe ee Bursaalax. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinku guuleeyo imtixaanka, Allah ha idinku guuleeyo darajo fiican oo qurux badan, Allah ha idin siiyo, Ilaahayna ha idin fududeeyo imtixaanka, natiijadiisana mid aad ku farxdaan Allah idinkaga dhigo. Idinku aad ku farxdaan, waalidku ku farxo, iskuulka iyo maamulka iyo macalimiintiisuna ay ku farxaan, Bursaalaxna ay ku farxdo, Ilaahay ha idinkaga dhigo. Aamiin dhaha. Ardada waa u ducaynaynaa qalin bedelanaysa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa insha allah Ilaahay inuu ilaa iyo qalin dhammaynkooda form 4-ka Ilaahay inuu ku gaarsiiyo caafimaad iyo waxbarasho tayo leh iyo dadaalkooda Ilaahay uu laba jabaaro. Marka ardada qalin jabisay iyo ardooyinka odhan iyo cid kasta waxbaranaysaaba diini iyo maadi intaba, waxaan ku boorinayaa inay wax akhriyaan oo waxay akhriyaan isku taxarjo inay wax akhriyaan. Taas waxa weeye waxay ku kasbanayaan muddo yar oo kooban baa qofku wax ku baranayaa wax aad u weyn. Waqti badan asagoon ka bixinba wax yar wuxuu ku kasbanayaa aqoon aad u durugsan. Waxaa intaasi raacinayaa kale in iyadana soo kale laga faa'iidaysto isku taxallujiyo qofku inuusan dayicin oo uusan ka tegin waxbarashadii diiniga ahayd, isku taxallujiyo oo labadaba inuu isku darsado, isku taxallujiyo ardaygu. Aad iyo aad waxaan jeclahay halkan inaan uga mahadceliyo hooyooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyooyinka ardada halkan fadhida maaragtay juhdiga badan geliyey. Markaan hooyooyinka u mahadcelinayo, xogogaal baan ahay, waxaan xogogaal u ahay hooyada maanta inay mas'uuliyadda iyadu saaran tahay 99%. Waayo muddo dheer baa waxaan ka shaqeyn jiray waxbarashada. Waxaan ogahay hooyadu sida ay ilmaheeda uga warqabto ama ay maaragtay ugu feegan tahay inaan aabe ugu feegnaan. Cabdirashiid Axmed Samantar Cabdirashiid Rashka, raadiyaha iyo TV-ga dowladda Puntland, Bursaalax.